hadda waxaa yimi dad dhahaya waxaan nahay ahlu sunna wal jamaaca, waxaan nahay ash'ariyu, waxaan jecelnahay aala beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana kuwata arrimo kale ee qarsoon ee ah mabda'a tashayuca, waxaan marka uga digaynaa waalidiinta iyo maaragta muslimiinta oon culimmada fariin dheer iyo cod uga codsana uguna diraynaa ka wasaaradaha. Dadka aalu beytka ku gambanaya jacaylkiisa ee shiicada ah hadda waa ay yimideen magaalada Galkacyo, markaas waynay ka furteen Soomaali galbeed oo dhan bay soo galeen, Nairobi ay soo gaareen, Xamar ay soo gaareen. Walaalayaal, ha laga digtoonaado. Waxay ku gambanayaan jacaylka nebiga ka aalu beytka. Waxay leeyihiin waxaan nahay dadka nebiga u gargaaraya aalkiisa, laakiin calaamaday leeyihiin horta aalu beytka ay aada ugu celcelinayaan way fiican yihiin ku celcelshaan hadday runka sheegayaan. Laakiin waxaa ka hooseeya ood ku garan kartaan caayida saxaabada qaar ka mid ah caayida saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, misla Mucaawiya amiiru muminiin Mucaawiya, sida sidaas oo kaleeta Cumar oo kale, sida yani Sayid Bakar oo kale, Aaisho oo kale, weliba saxaabada yacni markii qitaalu safay Sayid Cali la jirto dhan Sayid Cali ka jirtay oo dhanka Mucaawiya yacni arkayda inuu musiib yahay oo dhan ayay waxay leeyihiin maaragtay ay wax ka sheegayaan oo qaarkood diinka ay ka saarayaan. Waxaan marka rabnaa inaan jacaylka nebiga qaadano calayhi salaatu wasalaam, inaan ka aalu beytka qaadano saan awalba ahaynay, inaan laba laabno caawo kaleeto waa in saliga nebiga la badiyo, waa in gelinka dambe ee tobanka saac iyo maaragtay ilaa subxiga aaggaas ee nebigu saacadihii u dhashay ayna soo marayaan qof waliba ah dareen gooniya uu ku qaabilo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanada kelimadaydoon mar kale ku celiyo nagula farxa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nala weyneeye nebiga aad liibaantaada. Waxaan aad ugu malaynayaa kitaab oo waxaa jira la qoray oo nin aan muslim ahayn uu qoray ee uu yiri boqolka qof ee dunida ugu saamaynta badan uu ku qoray. Kow, wuxuu ka dhigay nabi Muxammad calayhi salaatu wasalaam acdamu linsaani mara fi taariikh nabiyu lislaam Muxamed bin cabdillah, yacni nebigii islaamka u ahaay qofkii taariikhda soo mara qofkii insaankii ugu weynay waa nebi Muxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam boqolka qofu ugu horeeya. Waxaan rajaynayaa marka in qofka ninkaas oo aan muslim ahayni waxa uu gartay aysan garo weyn dad badan oo ahlu tawxiida. Waxaan arkaynaa dad ahlu tawxiida oo yacni aan inay farxaan iska daaya dhibsanaya dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bisha mawliid. Waxaan leenahay cilmiyara idiin geynaysa dib wax u akhriya oo wax kororsada, waxaan ilaahay u weydiinaynaa inay soo hanuunaan. Waxaan leenahay ka liidanina gaalka nebiga fadligiisa qiray calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay haddaada ku qanacsanaynina ka adabsada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay hambalyo, yafraxu macnaa biwilaayati Muxammed sala allahu calayhi wasalam, waa mahadsantihiin, jasaakum allah, asalaamu calaykum.